ميكروفونada guushu maanta burca ayay ka baxayaan tartanka tabkasto korneelada kulmiye ku dayayaan jaro oodan weeye waqtigan jeero kulmiyaha boqolay kubada qaranka garoonada xamar u raray haddana bahda isbeddel doonka ayaa u muuqda kuwa aan u kala jamcinaynin gobol kasta waxa lagu hayaa xisbiga haatan sii socda haaf garoon halka gobolada qaar koodna lagu kala tagay ibriiqyada dacaayadaha kulmiye lagaga eedaamo shacabka ayaa u muuqda kuwa aan dhag jala qusiinaynin dharaartii timaadana xilligan waxa muuqata in kulmiye dhinaca quusta iyo rajo la-aanta xidigiisa u sii siqayo burco waatan dadku waa ay gadoodsan yihiin dhibtu kulmiye bada ayay u muuqdaan kuwa ka dhiidhiyaya qaarkood waa ay ilmaynayeen bidhaanta guusha dharaaruhu uga hadheen ayay u muuqdeen kuwa u ilmaynaya duufaanada isbeddelkee kulmiye ka ladilaayahay saaka burco dareenka shacabka isku jiho ayay ka dhigeen kaadiriinta iyo korneelka kulmiye oo muddooyinkaaba dhagaha shacabka ku celcelinayay eedo ku wajahan xamar badan lagu socdaa burco waxay u muuqatay doonista dadka oo kulmiye xajiimaynta xamar xal u mooday xilligan inaanay dhegaysan karaynin kani waa fagaarihii saaka hormuudka fanaaniinta xidigaha geeska oo ay horkacayaan sawtu raxma yurub geenyo iyo ustaad cabdiraxmaan oday saaka waa xidigaha guusha waxaana u xidhan fagaaraha burco waxay qaadayaan heese quluubta shacabka lagaga dabiibayo kuwa ku sidkan khiyaaliga ee dadka lagaga been abuurinayo kuwaasoo kulmiye leeyahay kulligiin kulmiya tihiin burco maanta waxay u tahay maalin gooniya bacadka ayay dhooban yihiin badankoodu dhallinyarada labkeedu waa ay feero qaawan yihiin waxaana u muuqdaan kuwa aan bacad ku dhimaynin waxay ku qaylinayaan kelmado ay ka mid tahay saraakiisha xisbulmucaaradka iyo kaadiriinta kulmiye dayacay oo fagaaraha shacabka kala hadlay ayaa ugu baaqay maalmaha dhicidda kulmiye ka hadhay inay nafta iyo amniga dalkaba ilaashadaan eelada kulmiye waa idinka qabanaynaa waa idin guusha waxaan ku soo koobaynaa wadani haddii aad ka hadlo xisbigii saddexaad waa dhiciso usoo qiyaciso laakiin dadkiisi waxaa leeyahay yay ummadda halka ay raacday soo raacay idina maanta waxaynu doonaynaa inaynu doorano musharaxeenna cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi waxaanu tusaynaa maanta inaanu haad qadiyo kaga dhigayno xisbiga kulmiye ee toddobada soo soomaaliya ka soo talinayay ee haddana loo imaadaba muuse biiru cabdi waxa uu inala imanayaa waa qadiyaalag iyo kala qaybin waxaad dooranaysaan dhulkeenni oo barwaaqo laga dhigo beerooyinka loo hagaajiyo soo maaha marka ugu horreysa inaan halkan kaga dhawaaqo inaan anigu laga bilaabo maanta ka mid ahay xisbigan ee ummaddoo dhamma isugu timi ee wadani kulmiye wuxuu doonayayo hoggaankiisu inuu soomaaliland qaybiyo oo weliba burco waba u qaybiyo hogaamiyaha mucaaradka xirse caajacale xasan ayaa isaguna shacabka sharaxaad ka siiyey guuldarrada xilligan kulmiye badday inay xamar isku qaadaan waa waxaa markaynu niraacno waxaynu samaynaynaa masaakiintaa wax la siinayaa oo dartood loo baajinaya ololaha masaakiintaa laxan yar waxay yidhaahdeen masaakiintii la siin maayo kulmi wadan lacagti waa ka go-ayaa kulmiye yidhi
وعصرنا سوادنا معها هذا إيشي بكتار خبك عصر إنه سومال لام بينو مدينينا سومال لام بينو وعلينينا سومال لام بينو حسوك درينا سومال لام بينو هرمرينينا إياه كمية كما هدلان هرمر ميكينين هرمر ميكينين كان بوع كدكتين حمر بالا تغيية وارحمر يعتغيية مودين وحمر تغيية إياه يعتغيية عدهي تغيسو وحاولي يقانا منك أغدا منك أغدا درن إلا غبديو أي ألوي يقانا في الغادلة ألوي يقانا إنو قدار كلايسكو قادو ويادا ويادكو يري واردين تسلا سسلا ما يسلا كدايو وحكو يسلق النبي عدي دنتا سلق الله ما عدلين كل مين كقولا يسلق النبي عدي دنتا وارسلق الله عدو ويسمع على الله عدليا وارسلق النبي عدي دنتا وارو يسمع على الله عدليا كل مين كقولا سومالي لامبا لغو ترتبا يا لغا عدليا dadka wax la kaalo kulmiyo Soomaaliland baan ku tartamayna xamar waa xamar waynu kala goonay laba dowladood baynahay maxaad ugu haliilaysaa murashaxa bulshadu wadatay xilligan la wiiqi kari la yahay ayaa ugu dambeyn shacabka isbeddelka mikrofoonka kala hadlay Allahu Akbar Allahu Akbar buuxay may maqlaysa may maqlaysa tawdeero way maqlaysaan buro waa muujisay maanta inay mid tihiin saw sidaas maaha waa muujisay inay lambar iyo galbeed kala lahayn saw sidaas maaha wala tartamaya barnaamij siyaasi ah lagu tartamaya barnaamijkeena inay wada soo bandhignay shaabigay noo sheegnay way noogu celcelinay waxaan doonaynaa barnaamijkan lagu doorataa waxaan ahay musharax waxaan togdheer iyagoo midaysan weydiisanaya codkeeda codkeeda aan midaysan maanawaa waan ba iyo galbeed midna ahayna togdheera oo murcaa أنا من عندنا عائلة وهاي دي شيء يا مالتي اللي هو دور دور مغلسي مجاهد موسى مغلسي إيه اللي من مدحوي ولا سو شقي وعرفتي وعلى سو شقي مدحوي الظاهر هي مدحوي سيلاني وهاي ما أنت بدل لي ديو هكمل لا هذا سيلاني وهو الشيء قوي waxa way di sheegay ee siyaasiga tartan mayno aniga siyaasiga meel tartan mayna waxaan tartan mayna muuse oday ee si ducaynayna waxa ay la qabtay qaranka ugu qabtay si wanaagsan u gooniya la isku gootiin muuse ma way tartan mayna muuse waxaan leenahay barnaamijkaaga dadka u soo bandhig kulmiyo waxaan leenahay been ku badin maysa been abuurka ku badin maysa ma been baa lagu badiyaa ma sawirro beenaa lagu badiyaa fagaaraha ayaa laga soo dareeray dhirta iyo dhagaxa mooye burco idilahaan way dhaqaaqday sidee jawigu ahaa burco daan ka daan iyana waa sidee hadal laguma suureyn karayn kamaradaha kuwooda duula iyo kuwa daaftayaalba burco daan kastaba waxaa dhacay dulama si qarano kati iyo tuqaadada lagu bartiyo rajadi weeyaan dadku iraadalkeenii gushada u taree u toro kala u toro wadani kulmiyaha arada guuldarada xilligan la cartamaya ganacsato isbeddel doona dad rayidoon waxba galabsan iyo meheradahoodii oo ridaha u laabeen ayaa murashaxa rajada oo dadweynaha wataa saaka booqday taasi kadib wuxuu dhagax dhigay biriish cusub oo la koosan doona xukuumadda bilashadeedii bilbirkeed ka haray sidaasi oo xaalka burco yahay idilahaantiiba
waxa ka sii daran abaabulka gobolka Soolka si aloosan Cabdirsaaq Teera magaalada Burco.